Walaahi billaahi duruyada maanta way socday si sida loo soo dhaweeyey brefiska maasha allah duruyada qofkii rabtana way soo dhaweysaa qofkii rabtana wuu yiridaa ilaahay barakeeyo ilaahay barakeeyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada baan ku salaamayaa saameyo yuusufeyhaw soo dhow wala soo dhowaada habeen wanaagsan dhammaantiin sanad cusub baan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbashay barwaaqo wala soo dhowaado ma u jeedeenseen ma arkayseen sidii loo soo dhaweeyey faryafiski nantii boqortooyadahay fabio fabio ma gurigeygi waa gurigeygi waa gurigeygi waan hor fadhiyaa walaal habeen waan katray soo dhow walaal mushtaaq axmed iyo calaykum salaam ala soo dhowada dhammaantiin si fiican baa loo soo dhaweeyey calaa kulli xaal inantii la odhan jiray faryafiski boqortooyadu waa is caddaysay inay qofkay jeceshay cid ka hor istaagi kareen reer somaliland qofkay jecel yihiin ee sharafta iyo wanaagga iyo karaamada leh way soo dhaweeyeen sidii inanta loo soo dhaweeyey dafaryafiski waxa weeye oo si heersaraa oo si caalamiya waana ku qanacsannahay haddaanu nahay dhallinyarta reer somaliland qof kasta somaliland sharaf iyo wanaag u gala saasaa dee loo soo dhaweynaya qofkii xumaan iyo cay iyo aflagaado wadana sidii dab casar baa la bahdilaya dab casar dib mood aragteen odaga dab casar horta aabihiin meeluu maray horta mada aragteen deqeda ad weynay dab casar dab casar isagoo kacsan cirkaa marsan ayuu hargeysa qabta tuutaagaba waa lagu dhufta irbadna waa lagu muda weliba isagoo hadlaya mada aragteen leef ku jira dab casar waxaa ku dhacay horta maogtiin irbad baa ninkan lagu muda reer hargeysa qofkay rabaan way soo dhaweeyeen qofkay rabaan sidaa faryafiski loo soo dhaweeyey iska daa wax kale xitaa waa la qaada tuurta la saara fanaanad sidaa loo soo dhaweeyey weli mad aragteen omaya maxaan ku soo dhaweyn waa sharaf iyo wanaag baan ku soo dhaweyn sharaf iyo wanaag iyo milgo somalilan weligeed ma caayin ma aflagaadiin waa fanaanad qaran weeye oo ku heesta magaca ummadda soomaaliyeed fanaanad weeye qaran oo ku heesta magaca ummadda soomaaliyeed weeye ya maaha kuwan walwaalayn jambiyada soo xirtaane dhukurin dadka meelaha deynta kasoo hahaayeen ha dhowna odhanaya hargeysa waa dhul soomaaliyeed hargeysa manaale ka xiga hargeysa manaale dhukuroy hargeysa waa laga xiga hargeysa dad baale dad baa hargeysa da dhistay dhukuroy oo anigida kuu sheegay marka soo socotay kuli hargeysa ma tegeysid ma tegeysa hargeysa mala tegi doontid weliga yaalaana ma tegeysa adiga iyo qaar kula midana da ma tegi doonaan da hargeysa hargeysa waxa weeye meel laga bartay fanka hidiya dhaqanka ummadda soomaaliyeed iyo nabad iyo wanaag iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo ciisi iyo karaamo saasaa loo soo dhaweynaya qof kasta oo reer somaliland sharaf iyo wanaag u haya saasaan inagu soo dhaweyna haddaanu nahay de reer somaliland dad cuqdad nagu jirta ma nihin dad qabyaaladaystaa ma nihin dadka cuqdadda ku jirta waa idinka weeye iyo qabyaaladu de idinka buuxdo dad aanin rabin sharaftooda iyo wanaagooda hadhiya habeen dabagelaya oo cambaaraynaya unaka waaye unaka waaye walaalaheen waaye waaye meelaha kasoo yuyu tama sida bisadaa wax allaale wax dadkan aad ka qabanaysaa na deedi jirin qofkaan inagu doonayno cirkaanu geynna cirkuuna tagaa qofkan laakiin doonayn suuligan ku ridna anagu waxaan dhasbiinka daa lagu rido waxaan waa qashin weeye inama anfacayo dalkeenna dadkeenna iyo dowladiina hadda anfaci maayo iyo ciyaalkeenna iyo mustaqbalkeenna suuli baa lagu ridaa dalkan annakaale sharafta iyo wanaagga annaka dee aan gaadhsiisanay nabadda annakaa gaadhsiisanay idinku ma idun gaadhsiisan hargeysa maaha meel laiska yimaada maaha hargeysa qofka doonaysa hargeysa yimaada ya waad nala socotaan adeer soomaa weli waad nala socotaan de saan u hadlayno waa si fiican ban daan kuga hadlaynaa kuwaana qaata faryafiska de kuwaana qaata sida loo soo dhaweeyey tuurtaa la saartay tuurta ay ciyaalkii reer hargeysa oday waa reer hargeysa intuu qaadayba tuurta saara naag kaloo soomaaliyeeda tuurta la saaray weligaad ma aragtay adugu ay hargeysa waa cunsur hargeysa waa dad xunxun kuwintaasho waayo ma gabadh hawiye ahayn igraan caraale waayo ma gabadh hawiye ahayn faryafiska waayo ma gabadh hawiye ahayn
saasa karaamada ee loo sameysta wariyareen karaamada ma saamo sameysta ama dadka kala taga nacnacda iyo dhuusada iyo qadmuuqa dadka kala taga hawiye waa gub meel kasto uu joogana hawiye wadad waalada iyo waanu jecel weyn soo dhaweeyna waan soo dhaweeyna adeer qof kasto waan soo dhaweeyna qof kasto oo Soomaaliland jecel aan siyaasadda aan green dadkan aan ku dhex milmin ama fanaana noqdo ama wadaada noqdo laakiin qofka nacnac wada noqodir jeel baan leenahay jeel weyn baan leenahay jeel weyn baan leenahay murgaan laan qofkii aada waad qeylinaysa baad suuq dhaqaysa bonita walaalo ama murgaan laana tama waxay doontaa tii halgeysii iyo walaal garay waal ma sinna taariikh baad rabtaan gacan ku rumisa dadkii nan ka yimid meeshan budlaan ibraahad yar ina la wareego hargeysa dadku marka tagaan way ooyaan cray bay sameeyaan cray way ooyaan muqdisho marka tagaan ma ooyaan markaas aan garowada la carreysa garow waxa ka weyn gabiil ayaa ka weyn garow wana casbadaada wana bullaan yaa taga de garow yaa u heesa yaa garow yaa u ooya war dadka taariikhdooda u daayay niyo wana ma jeertanka wallahi yaabsa ma jeertanka dadka taariikhdooda u daayay hargeysa waa caasimad dareed weeye dirbaare muqdisho waa caasimad dareed jabuuti waa caasimad dareed annaga leh dirbaare daarood male daarood meeshii la yimid taa dal isku haysta waa jigjigay toobiyaan baa idinku haysta free abdiile wadinka ooyeyadii wadinka ooyey anagu dirbaano ma ooyno muqdisho annaga leh hargeysa waa caasimadayadii jabuuti waa caasimadayadii qabyaalad baa ka jirta hargeysa qof kasto hawiyana waa lagu soo dhaweynaya kuwintaasha ay kuwintaasha yaa dhaqan xun iyo nastaaxanto kuwintaasha dhaqan hargeysa waa taa joogta oo walaashay waanu soo dhaweynaynaa waanu jecelnay waynantaydii waanu garab taaganay waxay doontaa daa samayso waxay doontaa samayso kuwintaasha waa gabadha wiya weeye waa gabadh dira aqligiinoo daa shaqeeya horeya daarood aqligiinoo daa shaqeeya waanu soo dhaweynaynaa hablaha dirka ee naga fasahaado wey dhukuro ka mid tahayna dhukuray waxaanu ku leenahay sharaf aad ku leedahay dir maalinta dir ku soo noqotid aad tahay aftiyaashe ma jeertan ka soo dhex baxdid dhukuroy baad aadna noqonaysaa gabar sharaf la dal ka dhigaya waa argaysa dal kugu soo dhaweynaya oo la koonaya welcome back jannada adduunka maxaa looyay argaysa wala tagaya wala ooyay wala tagaya argaysa wala ooyay wala tagay argaysa wala ooyay maxaa la ooyaysa bonitaay taariikhda dadku leeyihiin in la xagaagto maaha in la xagaagto maaha taariikhda dadku leeyihiin weligiin daa xagaagnina dadkan taariikh bay samaysteen hargeysay degaan dad sharaf iyo karaamo iyo milgo ilaahay siiyay weeyo boqortooya walaal ana xagaagnina dad baanay walaal ilaahay sharaf iyo karaamo siiyay jabuuti waayo yaale jabuuti ee dirbaale oo ciisaale hargeysa yaale dirbaale muqdisho yaale dirbaale ay caasimadihiini meeyo horta idin korto ma jeerteenko iyo daaroodko caasimad horta maydan lahayn dee jigjigiyo gaarisaad leedii oo kenyan baa haysta iyo etoobiyaan cid kale ma haysato waanu soo dhaweynaynaa waanu soo dhaweyn doonaa meel kasto aanu joogno hablaha direed madaxay noo saaran yihiin sharaf iyo karaam inaka mudan yihiin hablaha direed meel kasto wadda ay joogaan walaalahayo waalaha hablahayga waanu soo dhaweynaynaa waana magaaladeedii cid farxiya fiiska magaaladeeda ku soo dhaweynaysaa ma jirto cid ka xigtaana ma jirto waa habla dira waana walaaladahay weeye kuwintaasha igraan carhaale farxiya fiiski saddexduba caawa waxay joogaan hargeyso ay seexdeen hoteelkii diyaaraday fadhiyaan maxaa idinka laidiin eriyey deelan ka dhigay ey idinku eyda maxaad u noqoteen ey saddexda habloodee dalka fadhiya waa saddex fanaaniidoo dira weeye hawiye ilaahu hawiye barake adaa weyna waxday allah ilaahu hawiye barake barake ilaahu hawiye wallahi ibla kuwa anagu waxaanu soma anagu saaq baan la yidhaha adeero ma naageyno qofkan u diidnayna waanu ku diidnay baanu nahna adeer waanu ku diidnay maxaad naga qaadaysaa waxba de nagadka dabardoo nagaa yanu kucayn adeer nagata maxaad naga qaadaysaa waxba dee juus nabadgeliyo qofkii diidan xarig baan ku darnaa iyo karbaash xarig baa lagu daraa karbaash iyo xarig maqdum qofkii duriyadda kasoo horjeesta wuu waalanaya saan dabca sarna ku waalnay odagiini dabca sarmi laifta isuga bacbacda ugu hadlay uga qeylinaya hargeysuu tagay hargeysa marku tagay irbad baa lagu muday isagoo cid dowladda caayiga dib ad aragtay iyo somaliland caayiga maagaya
isagoo saa furra mahane odagi saasuu furraw meeshaas wa bilaayo ni meesha hargeysa wa bilaayo meesha hargeysa dadkaa jooga ni wallaahi sharaf iyo karaami leeyihin niyo meesha wal isku bedelaa wa meesha kay tadil isku bedelo hargeysa ya asa kaafi aad baan ku saamiyar heer suura beertay ku jiraan beertay ku jiraan mana iman karaan hargeysa eyga iyaga iyo eyga waa ka xaaraan hargeysa eyga iyo iyaga xaaraan bay ka yihiin hargeysa ma iman karaan hargeysa waa caasimad reer weeye dirbaa hargeysa la dirbaa ku baashaalay hargeysa hargeysa dirbaa ku baashaalay cid kale ku baashaalay mayso nastaxiin dhaqan xumaa loogu diiday deynay tagta nastaxum war dhaqan xumaan uguma diiday annaga diidnay dana kaale hargeysa annaga kaale annaga diidnay u diidnay kuwintaas yaa ka dhaqan xun walaaqo kuwintaas soo tuftaa saa u ruxda ta weynan dareed weeye weynan dareed ala daayo naa joog maga taga war hargeysa maala orod naa buraca taga orodo kuwintaashay walaalo kuwintaashay walaalo daaroodku bal qabyaaladda waxay moodaan daaroodku qabyaaladda inay kaligood yaqaanaan bay moodaan dana kunaga baashi baranay ila wayna barayne daarood baan saanan daaro adaw imi kale intu sayaa wuxu diriyay bal intu sayaa dir wuxu yibaad dalay in baraya al macna tun kalma dir aya la idin baraya hey oo kuwa caawo ikraan arale farxiya fiski kuwintaasha saddex dumaro weeyah wiye hargeysay joogan saddex dumar hargeysay jooga qabyaaladda wan baranay wallaah qabyaaladda wallahi waan baranay wallahi daarood waan dabartay qabyaaladda weli wadama jeertay maana baraynaa qabyaaladda daaro hadaad wax ka celinaysiin maad jiga xoraysiin kaala xoray maad wax u qabatiin dad meelaha ftada faraiska galgelinaysa meelaha cararaysiin aad leed waxaunay daarood baan aad marnaysaa ku cararaysiin marnaad ku cararaysiin hawiya ku cararaysiin marna hawiyaadeed in dile oo idin laayo gaalkacyad idinku laaya marna isaa qabeydin ku laaya dee laascaanood yaa gaadama jeerteeno waa taariikhad leedin oo nocon taariikh kalaad leedin taariikhad dunida idin qoran waa baraads weye baraad badeed baatiin tuug baatiin simbal dadkaasa markaa hargeysa imanaya tuugta jeelka hargeysa adiga kuu qalmade jeelka ade baraabeeda dee lagu xidhay weyn jeelka baraabeeda nageeya hargeysana la geeya waa magaalo soomaaliyeed adan lagu xidho lagu xidho sharaftiin oo nocon markaa in laidigu xidho dee hargeysa soomaaliyeed sharaftiin hey habli dareedna waa kuwaa dee habli hawiye ikraan caraale faraya fiski oo kuwa halkaa joogadii baashaalaya tuug maaha cid ma dhacaan badda ma galaan cid ka camaraysa weliga imaan oo arag waa hablaha eegi waa habla fiifiican weeye war weed la socota walaalayaal horta waxaan ku hadlaya horta marunbaa mise waa been ilan dadka runtu way dhibtaay ilaahay bal idinku dhaariya marunbaa mise waxna waa been horta bal jeelka hargeysa horta taga jeelka hargeysa taga maxaabiista ugu badan ku xidhan waxa weeye waa majeerteen weeye buraad badeed oo lasoo qabtay weeye oo tuuga yaqaar dagaal lagu soo qabtay gebigooda wax meesha ku xidhan ba hargeysa joogaba dalxiiska de u jooga waa intaa jeelalka de ku jirta ya war kor dir baan leena fiifa dir ala soo wada qoro iyaalkaygii macaamadaydii soo wada qora fiifa dir soo wada qoro gebigiino fiifa dir soo qora red now soo qora fiifa dir qabyaaladii wana baray wallahi ma jeertay qabyaalad ma aqoon niro rar bucaamanaha burcaan ka yimi qabyaaladda waxaan ku bartay ruushka iyo majeerteenka waxaasay barayba arayar baago ardaanaga ma taqaan oo maxaan ku aqaan maatay baan ku uri weligaa bal tuulada xoraysa balkeen waayey meelaad dhul ka qaaday dad soomaaliyeed cadowa dishay yaad eryatay yaad la dagaalantay taariikhdeeda ugu weyn waxa weeye marad isaa kusoo carto dad dhul baad ka haysataa iyo marad hawiye ku carto dad dhul baad laga haystaa labadooda deeku siraadaan baddiina waa lagaa saara baddii maraykan iyo ruus baad kaa oo saaray dhulkiina waa kuna marna isaaqba kugu dilaya marna hawiye sharaftaad leedahay waa nooco markaa ee majeerteen waan suura ahayn nacdaas ma soo haysaan marna isaaqba idin eryada marna hawiye idin soo eryada baddiina laga saara simba waa historigaaga wey taariikhdaada ku qoran labada kun iyo soddonka taasiad gaadhise wallah fiifa dir la soo qoro fiifa dir ilaahu dir barakee dir hadduu maanta isku yimi qoomiyaddii dareed maanta hadday isku timi oo shirayso oo ka shirayso aayaha iyo mustaqbalka magaalada muqdisho eeg dir wuxuu isugu yimi
diruux isku yimi aayaha iyo mustaqbalka magaalada muqdisho in laga shiro wallah in laga shiro oo dadkan fadaraha ay qarinayaan muqdisho ay ku dhex jira aan doonayn Soomaali inay nabad heeso iyo inay hawiye nabad helo in la deeyo laga qabto dadka in laga qabto aan nabad rabin in la qabto waasimada muqdisho waasimada dareed waasimada hawiye leeyay laga saaro wixii balaaqlaaqda oo dhan ee urayo dhan dad laga saaro aya lagu shiray argeysay min shirkaasan waa dhamaaday gacmaha dilas qabsaday wan lof ron lof fundamental leeyay wan wari wan lof fundamental leeyay wan lof arrinkan soo aswaanaya ha ha taas waxa idin cadeynaysa taas cadeyn buuxda waxa idinta cadeyn buuxda waxa idinta taas cadeyn buuxda nasteexayndo nasteexayndo waxa loogu diiday hargeysay inay tagto dhaqan xumo dhaqan xumo war looguma diidin dhoog baa tabeel kuu dhoog dhoog baa tabeel kuu way ugu jirtaa waliba dadna saaxiibada Facebook aragtay dhaw nasteexayndo hablaha sharaf tale imiga la soo dhaweeyay dir waa hable weeye waa wiye weeye oo kuwa dawcaasimadoodu ba jooga muqdisho muqdisho hargeysa wada was ku mid wasiin waraad bay islaam yahay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay nabadgelyo idinka idin macaan aado sanad cusub sanadkan sanadkiisa ilaahay idinagu gaadhsiiyo bashbashii barwaaqo nabadgelyo.